وزارد أمنية دولدة كوفور قلبيت صوماليا يا دقمدة أف جوية كسو قبقبيسي قيمين قود وكساب سن أمنية قودة دقمدة أف جوية يقوم الكشبالة دواسي موضوع تضبع دا وزارد واي ودي قيمين تن وحا عرقتو دا وزارد واي دقيستي غيبها كالدوبان بلشدة سيدا أوررادا هاوينكا دلينيرادا ودياشا دقنكا لامها أمنية يومامولكا دقمدة أف جوية كولان كان او مانتا لغوسو قبقبيني وحا قوبجوكا ها اقاسمها قودة وزارد امنية قودها محمد ياسين عبد الله لطاليها وزارد امنية ايو حمناك لأ وزارد كسعودي سراكيش اللامها امنية ايو مامولك دقمد افقوي وحانا كولان كان مانتا لغوسو بندقاي قيمين تا قودة وزارد واي سميسي اراكتدا لغا اروريي بلشدا قيبه دكال دوان وزارد أمنية أيانا عرقتدا بلشدا دقمدا أفقوية كوصة لين دونتا قرشياش أمنية وزاردو أي كلادا هاي قودهان بهرمارين تا أمنية ديغانا دا كوفر قلبيد محمد علي محمد تليها صليقة دقمدا أفقوية أي شغين مهم أي تهاي إن شعب كأيو لامها أمنية وإسكا كاشدان سوغيد دا أمنية كولان كان حاكوري كولان كلا أجندي سما أجيددو سنوحي أهيد كورقالكا باهيها أمنية كجرة دقمدا أفقوية iyo sida u wada shaqeeyaan hay'adaha amniga kala duwan ee ka jira ee ka shaqeeya degmada Afgooye iyo bulshada xiriirka ka dhaxeeyo iyo baahiyaha amniga jira sida loo daboola ama gaabka jira Mahdi Axmed Xasan gudoomiye ku xigeenka amniga maamulka degmada Afgooye ayaa sheegay in wasaaradda amnigu ay kala shaqeynayaan horumarinta amniga aan maanta isugu nimid qaabkii wasaaradda amniga iyo laamaheeda amniga iyo ururada bulshada ay isula shaqeyn lahaayeen waxaana arintaas naga saaciday wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed oo wakiil ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo la taliyaha xafiiska wasiirka amniga waa soo dhaweyneyna wada shaqeynta ay nala sameeyeen aad ay u mahadsan yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yaasiin Cabdullaahi ayaa sheegay in aragtida bulshada degmada Afgooye ay qayb ka noqon doonaan qorshayaasha amni ee wasaaradda amniga gudaha dawladda Koonfur Galbeed isagoona sheegay in madaxda ugu sareysa dawladda Koonfur Galbeed hadafyada ugu sareeya ee dawladdu ay ka leeyihiin ay tahay horumarinta amniga wasaaradda amniga ayaantaanba waxay hoola ka waday degmada Afgooye oo u qorgalaysa xaaladda amniga iyo baahiyaha amniga ka jira degmada Afgooye iyadoo la kulantay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ugu horeysa maamulka qaybihiisa kala duwan hay'adaha amniga oo ugu horeeya booliska iyo daraawiishta nabad sugidda dhammaan hay'adaha amniga militariga asluubta dhammaan hay'adaha amniga qaybihiisa kala duwan sidoo kale waxaa la kulantay bulshada qaybihiisa kala duwan haddii ay lahaayeen ururada dhalinyarada haweenka odayaalka dhaqanka culimada diinka iyo dadka barakacayaasha intaas oo dhan waxa uu la kulmeeyay in ogaano xaaladda dhabta ah ee amniga ka jirta degmada Afgooye iyo baahiyaha amniga ee ka jira degmada Afgooye sidii wax loogu qaban lahaa maanta kulankeena waxa waaye dhamaan dadkii qaybaha kala duwan intaas ugu keenay in baahiyaha amniga guud ahaan aan soo ururinay inaan la aragtaan waxyaalihii ka soo baxay wixii ururka dhalinyarada soo gudbiyeen wixii odayaasha soo gudbiyeen wixii laamaha amniga soo gudbiyeen ka soo saarna marka waxyaalaha hortabinta u leh iyo wixii lagu dari karo iyo wixii laga dhimaayo waxaan hore u qabsan hadii leeyahay qodobkan naga saar qodobkan loogu dar hadii leeyahay ina qodobadii guud ahaan isla fiirino qodobadaas marka isla fiirino kadibna wax finalized ay noo soo baxaan baahida amniga degmada Afgooye ka jirto 1 2 3 4 u baahan tahay in bulshada isku keeno u baahan tahay in saldhiga loo dhisay u baahan tahay in xafiisyada lagu soo kordhiyo u baahan tahay sida xafiiska oo arrimaha haweenka saldhig in lagu soo kordhiyo u baahan tahay waxay u baahan tahay fahamka amniga bulshada in lagu wacyigeliyo bulshada in isu keeno waxyaalaha hoosan marka waa isla fiirin doona presentation ajir doona hadduu Ilaahay raa marka presentation kadibna groupyaal isu qaybinaa waxaa isla fiirinaynaa marka wixii lagu daraayo iyo wixii laga dhimaayo markaas kadib yaa anaga ka wasaarad ahaan ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan ugu horeeya madaxweyne Cabdixiis حسن محمد لفتقرين وزير كأمني حسن عبد القادر والله وضع بسلام إذا كجي سيدنا ونهر رفقوا إنه سلام مرؤون وإذا سو جاري دونان ما لحظة وزارة يمدحينا وجودهم إذا كان مركب حال إذا كان ربع كشخين تأمني جا إلى شخين تلامه أمني إمام القيبيز كل دون إن بلش إذا كان قيبتي أنا كقادتان محايا الأمني جا مسؤولية بس كما صار محل هي هذا أمني بلش إذا نقيب إنا كقادتان وايد بلش إذا حقيب وقادن كران سيابك كل دون marka bulshada idinkan waxa la idin ka rabaa
anagaana ka wasaaradaha waxa isku dayeynaa kulamada bulshada qaybii iskal duwan heedaha amniga in la joogteeyo ee bulshadan ay ka soo qayb galaan marka waxa maanta inta noo soo baxa kadib ka dowlad koonfur galbeed ahaan waxa ka qabaneeno iyo ka wasaarad ahaan iyo heedaha naga taa kuleey arimahaas ina anagaan u bandhigno waxa iyagana ka qaban karaan inay ka qabtaan haddii la yiraahdo waana ibraahin maxamed mayo iyo telefishinka dalsan oo idinkaga soo warramaya degmada af gooye ee gobolka shabeelada hoose.